بسم الله الرحمن الرحيم عشر كنا وروح أنا كسوق هذا ناي نمبر فاكشنز أو ترين كقبل سنة إيه أكسترين فاكشنز وحنو يجي دهنا غيب سنة ليت فاكشنز أسكو يلكو أولي هاي إنت إنك بدن أو فاكشنز لكن حنو قادنا ناكو إن أنا سلنا هاي ومهم سيهين إن نكوت تجابينه ليت بيسكنن تسأل هان أنا تجابينه كوهر يا دان دوني إن وقت كهدر وقادو إنتو يهاي أما سير فرق وقت كيس على هاي سلكتي نو قادنا رجو isaar ya dayidki iyo taymki aan ku jiray soo waxaan qoro dhigi karaa as today ama maanta soo hadan go aan isticmaali alias sidoo kale waxaan isticmaali karaa currently date aan isticmaali karaa function kala dhaho oo soo saaraysa taariikhda maanta sidoo kale waxaan soo heli karaa function ta soo saaraysa currently time soo hadan go waxaan soo saaraysa waqtiga maanta aan doono bixin karaa waqtiga maanta soo hadan go oo ku saaray waqtiga marka ku jiro ama serverkani ku jiro bal aynu ku dhaqan gelino database keenay loading jiray students soo hadan aanu select students intana ka dhigo community aan xagan ka raayo hash table kaygana is male soo hadan go soo saaray dhamaan ardaydi maadaama aanu data aan time tijaabinayna waxaan u baahanahay dhalashada iyo joined iyo first name oo soo hadan nahay columns gaar kooda aan soo saarayna waxaan u baahanahay first name dhalashada xilligu dhashay iyo joined xilligu inagu soo biiray waa tablekeeni caadiga ah aynu isticmaali jirnay soo hadan dhana go qof walba waxaynu arkaynaa xilligu dhashay iyo xilligu inagu soo biiray magaciisa koowaad tusaale ahaan database baad isticmaasha waxaa rabtaa inaad ogaatid ardayda maanta la diiwaan geliyay iskuulka ama jaacad ama waxaa rabtaa ardayda wiigii hore la diiwaan geliyay soo halka waxaan kaga darnaa wee soo hadan dhana wee joined ardayda nagu soo biirtay xilliga nagu soo biireen uu lamid yahay currently date ama no yaan dhihi karnaa ardayda nagu soo biirtay taariikhda maanta go dhahno oo jeedaan maanta oo ay 2018 ah inaysan cid nagu soo biirtay jinsa wuxuu soo saaraya zero rows wax soo saarayo ma jirto ardaynu hadda soo update gareyno ardaydeena ka mid ah aynu dhahno update table kala student set xilligu nagu soo biiray equal current date ardaygan soo socda wee kaasoo id-giisu uu la mid yahay 2 ardayga ID-giisu laba yahay xilligu nagu soo biiray maanta ka dhig sidoo kale waxaa ku tijaabin kartaa arday cusub inaad ku dartid adoo isticmaalaya insert ku yiraahdo isticmaalaya soo hadan dhana go inoo saaray Aisha oo ay xilligay dhalatay in aan jirin laakiin inagu soo biirtay 2018 marka qaabkaas oo kale waa qaabka uu ogaan kartay rekoordadii ugu dambeysay ee maanta la diiwaan geliyay ama lagu daray waxyaabaha kale aynu rabnay inaynu ogaano tusaale ahaan haddaynu weertan ka reebnaba xagana aynu comment ka dhigno update-kan waana nagu waxaan rabnaa ardi walba iyo intuu jiro tusaale waxaan rabnaa class-ka age group-kiisa inaynu ogaano class walba inta ardi ka diiwaan gashan iyo da'dooda class-kan dadka dhigta madad yar yar ba mise wadid waaweyn waxaan isticmaalnaa functional no date difference soo waxaan lahaa select magaca koowaad xilliga uu dhashay joined halka waxaan kaga soo darayaa another function la dhaho date difference date difference waa function ay SQL ku leedahay xagga talaba parameter xaggan waxaa gala waqtiga hore xaggan baa u dhexeeya xagga waqtiga dambe su'aalkan waxaan leenahay ardaygan xaggan waxa ka galo joined oo xilligu ardaygan inagu soo biiray xaggan waxaan gelinaa current time kumar walba waxaan gelinaa current date waqtiga hadda aynu joognay inu gelinna soo haddaynu intaa u dirno waxaan dhihi karnaa go waa kan date different waxa inoo saarayaa waxa u dhexeeya 19 xaggan waxa u dhexeeya 17 I think wax baynu khaladnay current date xaggan ka dhig xaggan waxaa ka dhigtaa dhalashada joined maaha oo dhalashada maadaama aynu rabno qofkan xilligu dhashay da'diisa inuu ogaano dhalashada column kala dhaayeen xogta ka soo qaadanaa soo dhinana go waa kan waxa u dhexeeya waqtiga intaa leh waqtigan inaga la rabay inaanu convert gareysano intan wuxuu beddelayaa maalmo waxaanu rabay inaan ka dhigno years ama sanado soo waxaanu u qaybinaynaa 365 oo sanadkii waa 365 maalmood calculation kaas sameeyaysa soo hadan dhana go waa kan ardaydi iyo mid walba intu jiro soo waxa u jeedaan oo kale arday walba ardaygan 19 sano jira 92 gii dhashay kani date-kii lama specify karaan waa null kan oo kale wuxuu dhashay 97 oo jira 20 current date kuna 2019 soo u kala jaraya maalmaha aan baynu waxaan u qaybinay sanadku inta maalmood ahaa sida darteed point ba ku jira seen point ka uga saarnaa xasilana function ka floor waxay soo saaraysaa absolute value mar run dhigreenaysa laakiin
qiimihii waxay soo saaraysa pointina sadan dhana go ardig walba intuu jiray ayaynu halkaa ka aragnaa ardigana 27 sidoo kale halkan waxaa ujeedaan magacani inuu noqday magac dheer oo aan micno samaynahayn waxaanu dhihi karnaa as h sadan dhana go arday walba waxaynu arki karnaa halkaa inuu kusoo daray da'diisa sidaa darteed advanced reporting ayaa ku samayn kartaa adoo isticmaalaya date and time functions waxaan rajaynayaa inaad idinku gashaan MySQL documentation-kiisa oo aad gashaan functions-ka faraha badan ee datiska stringiska iyo numberiska